الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين أشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الحديث السابع عشر من كتاب بهجة قلوب الأبرار عن ذر الغفاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئات الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن رواه الإمام أحمد الترمذي الحديث السابع عشر من كتاب بهجة قلوب الأبرار حديث كتاب التبنات وكتاب بهجة قلوب الأبرار كمدة النبي ذر النبي ذر وحلك الغفاري غفارناها رضي الله عنه قال أبو ذر وحيري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله هويري اتق الله حيث ما كنت اتق الله الله هذا حيث ما كنت ملء المشهد جوكت ملء المشهد أحاتد وأتبع السيئة الحسنة وأتبع راعي السيئة حمد الحسنة وناك راعي damcuhaa waa tirtiraysa wakhaaliq annaasa bikhuluqin xasan dadka kula mucaamaloow akhlaaq wanaagsan sidaasa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ummadiisa baraya nacam xadiidkan xadiid aad iyo aada u weyn waaye ilaah casa wajalla xuquuqda uu leeyahay ayaa alla ena subxaana wa tacaalaa ka hadlay rasuulkeenna calayhi isalatuasalaam ka hadlay xuquuqda darkdehin waa ka hadlay rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam allah xaquuqdiisa maxay tahay adoominka uu kuleeyahay inay rabbigooda ka cabsadaan meel alla meeshaay joogaan xaalad kasta ay joogaan hadaad keligaada tahay haddii lagula jiro d martahadaad dhib qabto hadaad dhibqabin xaaladaada dhan meel alle meeshaad ahaatid xaalad kasta aada joogtid in rabbigaada subxaanahuwatacaalaa ka cabsato caradiisa ka cararto cdaabkiisa ka cararto wax allo wah isaga reebay inaad ka dheeraato waajibaadka rabbi subxaanau watacaalaa oo dushaada saare inaad guduto nacam taqwada dardaarta ilaahaa subxaanahu watacaalaa ayaa dardaarmay ummadihii hore iyo kuwii horeen iyo kuwii dambe dardaarta ilaahay o subxaanau wa tacalaa ilaahay ori walaqad wassayna aladiina uutu lkitaaba min qablikum iyaakum an ittaqu llah xaqiiqdii waxaan u dardaaranay idanka iyo intay ummadihiiidan ka horreeyeen dhammaantooda waxaan u dardaarinay ilaahag ka cabsadaa naam nabi kastana ummaddiisa ddhihi jiray icbudullaha ilaaha caabud auuhu kacabsada cadaabkiisaka cabsadaa di casad sidaasnb kasta saas u dhihi jiray nad sifaadka mmuminka taqiga ah sifaadkiis ilaahay subxaanahu watacala aydaanu ku sheegay ilaa huri caa wajal laysa albira an tuwallou wujuhakum qibla almashriqi walmaqrib ma aha taqwada la sheegahay samafalka ma aha inaad mashriq qaabishaan maqrib qaabishaan arinta meesha idan kama jir o laakin albira samafalka taqwada waa loo jeedaan man aamana billaahi walyowm alaakhir ilaahay qofkii rumeeyey rasuulkiisu rumeeyey iimaandyanen rumaynta oo xaqiiqda allah caza wajala xaq wah asag ku sifow ku rumeeya jila jiritaankiisa waaxidnimadiisa qudradiisa ayaadkiisa aad rumayso malaa'igtiisa rumayso rumayso nebiyaashi kutuba ilaha gusoo dey aad rumayso yowmulaakhir aad rumayso qadark aad rumayso yaqiin arintaas aad u qabto taasaa marka la yiraahda walaakina albira man aamna biاllahi walywmi اlaahiri wاlmalaa'ikati rumeeyey wاlkitaabi rumeeyey wاlnabiyin rumeeyey waaata almaala xoolihiina siya o bixiya calaa rubihi jecalkiis lala qabo asagoo u baahan dhib u qabo darteed lala qabo hawi qurbaa u qaraabad u saaxiba axiya walyataama siya walmasaakiina siya w bna sabiili siya wasaa'iliina ku tuugsanayaan siya wafi riaabi wafii faki riqaabi eeqoorta xureenteeda dadka jeelaha ku jira jeelka laga soo saaro waaqaama salaata salaada toosiya waaati zakaata zakadana siya dadkii mustaxiqiinteed waalmuufuuna kuwii oofinayaan bicahdihim balamahooda kuwa oofinayaan idaa caahadu hadii ay la ballamaan wasaabiriina kuwa saabiriintaa nacamaada sabarka badan wssaabrina kuwa safraa fi lba'saa'i dhibaatada gaajada iyo shiddada qof ka haysa kuwo ku safraayaan wddaraai nacam wdaraai sida oo kale jirida ku safrayaan waxiina alba-si markii baaska jiro dagaalka oo jiro oo muslimiinta iyo gaalad haayaan kuwa iyaan kuwa ku safrayaen ulaa'ika aladiina sadaquu kuwa run sheegay waa kuwa iimaankooda run ku sheegay kuwa qaabkan u dhaqmay sifaadkan la imaaday sidaa ku sifooweyn kuwaasaa iimaankooda ku run sheegeen wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuttaquuna kuwa ale ka cabsaday taquma rabtaa inaad taqwi noqto ha lagaa helo arimahaan alla subxaana watacalaa aayadan ku sheegay sidaa oo kale allaheyna subxaana watacala muttaqiinta mahu leeyahay wa saaricu arhooy u deg dega ilaa mafirati min rabbikum dembe dhaaf oo rabbigiin xaggiisaka aatay u degdegaa wajannatin janxageed u degdegaa arduhaa ballaarkeed uu yahay alsamaawaat walardu samadaha iyo ardiyaalka ooisku daray oo balaarkeed u yahay hadii o balaarkeed intaa la dhan yahay badhirirkeed balka waran waalkaadimiina kudhe qarinayaan aaydalhayda caradooda iyo maaratay ku qarinayaan alcaafina oo cafinayaan caninaas dadka iska cafinayaan wallaahu ilaah yuxibu lmuxsiniina muxsiniintu ayuu jeecel yahay tilmaantaas a ilaahayu nagu arsaaq tilmaantan ilaaha subanahu wataala qur-aankiis ku sheegay nabigeisa calayhi isalaatu wasalaamna faray kuwo ku camal fala oo ku dhaqma allaha nagu daro waad u jeeda ilaaha subxaanahu wa tacaala wuhu faray scaidaan waa ilahay ku tilmaamay muminiinta ee iimaan usuushiisa caqiidadiisa acmaashiisa muuqata acmaasha gudaha ah maanada gudasaeeda cibaadada rabbi suban kusaar gudashadeeda cibaadaadka la hoolaha ah iyo sabarka oo la safroo baramahaas <Tipps> dhan ayaa alla subxaanahu watacaalaa ayuu ku sifeeyey dadka mutaqiinta ah ooada rasulken calayhi salaa wassalaam nabgen calيyه الsalaatu wasalaam ewuu hun faray intaquda daaim aad daa'imto itaqilaha hayhu ma kunt mee aemeel a meesha joogto waqto kasta aad joogto xaalad kasta aad ku jirto allah aada in aad ka cabsato ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaamna faraya muminiinta faraya macnaha xaytuma kuntu waxaa soo galayaa adaga dhammaantada xaaladaada dhan waaa taqwo inaad ku jirta ayaa rasuulkeena calayhi isalatu wasalaamna faray n sidaa oo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuuu caddaynaya sidaa oo kale ruuh muminka banaadamka laabudda waxaa ka dhici kara qaladaa ka dhici kara oo gaabin wah lagu faray uu ka gaabiyo mase wax laga raebay ku dhaco ma daawadeed mahay tahay wa atbici asayiata alxasana qaladkii kaa dhacy raaci wa naakre raaci wa kaa tirtiraysa allah rasuulkeenn calayhi salaatu wassalaam maha ilaahay baray mahaa ilaahay siiyey hadal gaaban oo cilmi badan ku jiro jawaamic alkalim ayaa ilaahay siiyey subxaanahu watacaalaa marka sidaasaa la doonaya qofka qaladka galay shaega ugu wanaagsan aad la imaanaysee horta tawbakeen rabbi inaad subxaana wataaa u noqoto aada caa wajaakaweydiisao astafursato ka shalayso ka humaato sidaasrmuu aa arinta ugu wanaagsan xasanada aad la imaanaysay markaa qaladgasha istifaartaas io towbakeenkaas waay allahda suban aaaad u noqoto aad jeclaato cabsidiis u noqoto jecelkiis u noqoto rajiiis u noqoto allah subxaana wa taaalaa fadligiisa aad dhamaca ka qabto cdaabkiisa aad ka cararto sidaasaa la doonayaa ruuxu muslimka ah inay arimahaas saas uga dhaqmo nacam wax badan ilaahay subxaana watacaala ayaa dembigaada ku dhaafahayaa oo ilaahay subaana w taala u leeyahay shanta salaadood santa salaadood la imaashadooda jamc jamaaca si fian loola imado ramadaanlramadaan lsoomo arimaaso dhan ilaahay dambageen ayuu ku dhaafaya ads wangsannsan loola imaadon sidaas oo kale waxyaalaha ilahay dambageena kudhaafa waaa ka mid a dhibaatailaahay subaana wataala kuu soo qadalay adaga akasbadin marka ilaahay dambagaada ayuu ku dhaafayaa sidaasladoonsi kasta a nootay marka sidaa oo kale akhlaaqda wanaagsan ayaa nabigeena faray calayhi isalaatu wasalaam inaad dadka kula dhaqanto sideedaba dadka inaad iska cafiso dadka inaad iafi dhibkooda aada ku sabarto dadka wanaag kula macamalato weji wanagsan kulamacamalato sidaas ayaa la doonahayaa qorka inuu r f qof sabri kara oo qalbigiis waasa inuu muminka noqdo ayaa la doonahayaa marka qof kasta waha oo متيستو <applause> مسسدي حالديس اه كل معامله ولا لو هي الها سبحانه وتعالى حقها نوافجو حديثك شرح دير يوبان هي صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه الحمد لله رب العالمين